Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulan waxaan daawad yahay dilkiin ba meel ba joogtaan ku soo dhawaada warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee Jowhar. Qodobada warkayna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haddii abweyne uu raali ka noqdo howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, tartanka qur-aan akhriska warbaahinta City FM oo weli ka socda xarunta dhexe ee idaacadda, ramada midoobe oo soo dhaweysay wadahadallada Puntland iyo Galmudug, sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isoo dhiibay maamulka gobolka Hiiraan, tartanka garuubada ee idaacadda City FM oo isna weli ka socda xarunta idaacadda City FM iyadoona gruubo dhowr ah ay weli ay ku tartamayaan, dowladda Sacuudiga oo bilowday in ay furiso dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, Fanaan Cabdihani oo ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska oo lagu xiray xabsi ku yaal magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ku soo kordhayaan warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garowa warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee Jowhar. Anigoo Cabdiraxmaan Wadani ayaa warka idin socodsiin doona insha Allah.